kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre oo magaalada ziyool ee koonfurta kuuri uu qayb galaya shir muhiim ah oo dhexeeya afrika iyo dawladda kuurida waqooyi mas-uuliyiintii ugu badnaa oo xil ka soo qabtay wasaaradaha dawladda oo maanta la sii daayay kadib markii maxkamadda cafaanka ee gobolka madani ku weysay wax dambi ah wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya oo qabanqaabo xoogan ugu jirta helidda kursi muhiim ah oo ka tirsan golaha amaanka ee qaramada midoobay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibyaal warkan ku falanqayn doonaa kuna daawan doontaan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka daawateen oo dhameystiran haddii aynu ku horeyno ra'iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre ayaa magaalada ziyool ee koonfurta kuuri uu qayb galaya shir muhiim ah oo ku aadan dowladaha afrika iyo sidoo kale dowladda kuuriyada koonfureed xamse ayaa la filayaa halkaas inuu ka soo jeediyo qodob muhiim ah uga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale heerka dalkeenna ee korriimada dhaqaalaha iyo arrimaha la dagaalanka argagixisada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa ka qayb galaya shir madaxeedka kuuriyada koonfureed iyo afrika oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada ziyool shirkanna waa haakii ugu horreeyay ee nuuciisa ah oo ay ka qayb galayaan madaxda afrika iyo jamhuuriyadda kuuriyada koonfureed ayaa ra'iisul wasaare xamse waxa uu ka jeedin doonaa qodob madashaasi shirka isagoo ka hadli doona xaaladda guud ee soomaaliya xamse ayaa qodobadiisa kaga hadlaya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi iyo iskaashi ee dhinaca ganacsiga ee ka jira soomaaliya iyo dadaalka ay waddo dowladda soomaaliya oo horumar weyn ka samaysay xagga amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada shirkan waa mid xasaasi ah ayaa magaalada ziyool ee caasimada dalkaasi ka socon doona inta u dhexaysa 4-5 June ee sanadkan 2024 intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee koonfurta kuuriya iyo dalalka afrika gaar ahaan dhinaca iskaashiga oo ay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa shirkan sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaaradda afrika isbeddelka cimilada ay ku yeelatay qaaradda iyo arrimo kale ra'iisul wasaare xamse oo shirkan ku matalaya soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qayb galaysa shirkan oo uu kala hadli doono xaaladda quseeya soomaaliya arrimaheeda iyo in xiriirka soomaaliya ee dalalka caalamka uu mar kale wanaajiyo waxaana xamse cabdi barre sidoo kale uu kala hadli doonaa madaxda kuuriyada koonfureed in soomaaliya ka taageeraan horumarada dhaqaalaha amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada kuuriyada koonfureed oo ah dal marka la fiiriyo aad uga yar xitaa dalkeenna soomaaliya ayaa fahmay kartida reer galbeedka iyo sidoo kale ay ciyaaraan dalalka afrika taasoo ah in isna uu u yeertay dhammaan dowladihii afrika si uu ugu caddeeyo in wax badan u qaban doono islamarkaana uga darbado wada shaqeyn toos ah xamse cabdi barre ayaa inta badan shirarkiisa ee dibadda uga qayb galaya waxay yihiin kuwa meeqaamkoodu u hooseeyo marka la fiiriyo in shirarka muhiimka ah uu baxo madaxweynaha dalka madaxweyne xasan xamse cabdi barrena looga tago gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale haddii aan eegnana mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta la sii daayay kadib markii maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ay ku weysay dhammaan eedihii musuqmaasuqa ahaa ee mas-uuliyiintan horey loogu jeediyey go-aanka maxkamadda ayaa noqday mid ka farxiyey ehelada eedaysanayaashan mas-uuliyiin hore usoo noqday hase yeeshee loo riixay been abuur iyo fuusta ah in ay xadeen hantida dowladda federaalka soomaaliya maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir ayaana qaadatay go-aan adag oo ku aadan in nimankan laga been sheegtay ay ugu dambeyn siiso xorriyadooda fasaxna ay u qorto maxkamadda racfaan gobolka banaadir ayaa maanta talaada go-aan rasmi ah ka gaartay kiiska dacwad musuqmaasuqa oo loo heesay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya maxkamadda ayaa cabdulaahi maxamed cali iyo maxamed cade mukhtaar ku weysay dhammaan eedeymihii musuqmaasuqa ee xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka uu horey ugu soo jeediyey labadan mas-uul ee maanta dembiga lagu waayey ayaa horey usoo qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliya waxaana horey sidan oo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka banaadir dhinaca kale maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane cabdiwaaxid muxsin ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya
ninkana ay sheegtay maxkamadda in lagu helay in akoonkiisa la dhigay lacago lagu talagalay qasnada dawladda dhawaan ayaa ahayd markii maxkamadda gobolka ay ku dhawaaqday in wax dambe wax dambi ah lagu waayay agaasimihii hore ee hay'adda socodka jinsiyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi Cali Abdul iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqan ahaa balse maxkamaddu ay sii daysay sidoo kale waxa isna dambi lagu waayay Muxuddiin Xasan Juro Saabi oo ahaa agaasimihii hore ee canshuuraha bariga oo isna maqan ahaa sida ay ku dhawaaqday dhawaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir saddexdan mas'uul oo dhamaantood dalka isaga baxay kadib eedeyntan musuq ee loo jeediyay ayaa la fasaxay sidoo uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir maadaama lagu waayay dhammaan eedeymihii cuslaa ee loo soo jeediyay xukunadan ee shaacisay maxkamadda ayaa ahaa kuwa la sugayay maadaama muddo dhowr bilood ah ay soo socotay maxkamadeynta mas-uuliyiinta maanta la fasaxay ee loo heesay in eedan musuqmaasuq ay galeen hantida qarankana ay boobeen ugu dambeyntiina Soomaaliya ayaa bilowday qabanqaabada kursi muhiim ah oo ka tirsan golaha amniga ee qaramada midoobay kaasoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ku guuleysto maadaama dalal kale kursigaas ay ku heystaan Soomaaliya أحمد معلم فقي وزير كريمها دي بدأ يانا هوشان وضع دولة الفدرالكا هي سوماليا وحايا بلوضي أولو لها كرسي مهيمة ويالا قولها أمنيقية غربة ميدوبي أيضا وزير كريمها دي بدأ سوماليا أحمد معلم فقي وصفري مقالة نيويورك إدالكا مريكنكا سفركا أحمد معلم فقي مريكنكا ياكو قطما دادر قرينتو لها إن سوماليا أي حوين كان نقطو قولها أمانكي غربة ميدوبي حلا إما المكارسان تهي دورشد حمناها عصوبي قولها أمانكا أو كرسي كانو قيب كيهاي fiqiga ayaa halkaas ka bilaabaya dadaaladuna siyaasadeed oo hor leh oo lagu doonayo in taageero lagu helo dalabka Soomaaliya iyadoo dawladda federaalka hore u sheegtay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ka noqoto ajendaha iyo amniga qaaradda Afrika golaha amniga loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona golaha amniga sanadka 2024 Soomaaliya waxaa lagu aamini karaa in ay hormuud ka noqoto ajendaha nabadda iyo amniga Afrika ee UNSC iyo sidoo kale u hoggaansanaanta maadiida iyo axdiga qaramada midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo nabadda xasiloon oo barwaaqo ah ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee qaramada midoobay kursigan ee Soomaaliya u tartamayso ayaa ah kursi Afrika u gaar ah si gaar ahna waxa uu yeelan doona wadan ee ku yaala bariga Afrika waddanka ku guuleysta ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa 10 waddan ee ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha amniga qaramada midoobay muddo 2 sano ah damaca Soomaaliya ee kursigan ayaa markii ugu horeysay banaanka yimid kadib markii Soomaaliya ay sheegtay in ay ka tanaasushay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guuleysay gudoomiyaha baarlamaankaasi gabar Tanzania ka soo jeeda kuraasta diyaarka ah ee golaha qaramada midoobay ee qaybta uu ka yahay kursigan ayaa waxaa loo qaybiyay sidan hal kursi oo Afrika ah oo hadda ay heysato Mozambique balse Soomaaliya ay qaadan doonto hal kursi waxaa la siiyay Asia Pacific oo ay hadda ku fadhiiso Japan hal kursi oo Latin America ah iyo qayb kale oo iyaguna xisla Latinka ku yaala haddana waxaa ku fadhiya kursigaasi Ecuador iyo laba kursi oo loogu talagalay galbeedka Yurub iyo kuwa kale oo ay hadda heesaan Malta iyo Switzerland taa ayaana ah in Afrika dal siiyo kaliya hal kursi kursigaana Soomaaliya ay u rajayn tahay inay qaadato si kasaba todobaadkan talaabada dawladda ay qaadayso wuxuu noqon doonaa mid macna weyn sameyn doona haddii Soomaaliya ku guuleysto kursigan muhiimka ah ee qaramada midoobay oo ay baadi goobay saaxiibyal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka tan iyo kulan dambe waxa ay ka tageen sidaas in nabadgelyo